maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumayd ee labadan beriba socotay ee ka dhacday maamulka Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ahayd dhacdo aad iyo aad u fool xun oo aan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka bini-aadanimada midnaba aanan ku jirin. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo adduunyada joogaba ay falcelin badan ka suubiyeen, ayna aada uga xumaadeen. Dadkaas sidana loo xaqiijiyey, 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed, una tegey meesha inay si bini-aadannimo leh ay uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, ayna u tegeen in ay nabad ku helaan, nabadna ku noolaadaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu beddelay oo dadkaas loo dhibaateeyey, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waana cambaaraynaynaa, wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini-aadannimo lehna ma aha. Intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Soomaaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslima ah. Haddii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin si xornimo leh oo bini-aadannimo leh, ayagii ilmahooda yaan la kala rarin, ayagiiyo xoolahooda yaan la kala rarin, nin saaka gurigiisa ka soo tegay asagoon ilmaha ku noqonin yaan la raafin oo baabuur la saarin, inta waqti la siiyo shalayba ayagaa yimide, ha la yidhaaho walaalayaalow naga noqda, ha la yidhaaho. Laakiin si dhaqanka bini-aadanka ka baxsan yaan lagu suubinin yaan leeyahay, yaan soo jeedinayaa. Waxaana sugaynaa haddii ay bini-aadanimo jirto maamulka Soomaaliland iyo maamulka Laascaanoba inay jawaab degdeg ah naga siiyaan. Dadkaas qaabkay u rareen qaladka ka jiro iyo xoolahoodii meel uu ku dambeeyey iyo xuquuqdii iyo aasaasiga ahaa ay ku lahaayeen deegaanadaas inay helaan. Ilaa iyo hadda waxaan maqlaynaa inay ficiladii guraacnaa ay socdaan oo dadkii hooyo iyo cunugeeda la kala raafaayo uysan weli joogsanin, oo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dareenka ummadda dhan ay soo jeediyeen aan hal marna aanan wax isbeddela aanan lagu samayn. Waa arrin aad looga xumaado. Waxaan codsanaynaa marka maamulka Soomaaliland inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan, dadkaas muwaadiniinta ahna haddii la soo raraayo ayagii hantidooda aan la kala rarin, ayagii ilmahoodana aan la kala rarin, si xornimadii ay shalay ku tageen maanta ay ku soo noqdaan. Tallaabada kaloo ku xigtoon qaadayna waxay tahay maamulka waxaan u xilsaarnay guddi ka kooban 5 wasiir oo arrintaas sida ugu dhaqsaha badan u sameeyo baaris, tagana goobihii ay waxaan ka dhaceen si dadkii gurmad iyo badbaadaba ay u helaan, una gurmado una badbaadiyaan. 5 wasiir aan u saarnay, waana soo baxeen. Shaqadii bay bilaabi doonaan, waxayna ka shaqayn doonaan sidii dadkaas loogu gurman lahaa, dib u dejinna loogu samayn lahaa deegaanadoodiina, loogu soo celin lahaa, ninkii meesha uu joogo ku qanacsanna nolol loogu raadin lahaa, ninkii deegaankiisa ku soo noqonayana dib u dejin loogu samayn lahaa. Annagaa diyaar la ah inay deegaanadooda ku soo noqdaan, waxlaalay wixii oo ku baxay oo lagu soo rarayana diyaar aan u nahay. Wafdigaas wasiirada ahaana ka shaqayn doono oo 5 wasiir ka kooban: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka gargaarka, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka caafimaadka. Wasiiradaasna waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inay u bilaabaan dadkaas sidii loogu gurman lahaa, ayna u tagaan goobaha ay joogaan dadka, iyo waxay qabaanna ay jawaab degdeg ahna naga soo siiyaan, gurmadna ay soo suubiyaan. Marka intaas laga tago
waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo ay ficilkan guracan ay dhibtay oo falcel ka falceliyey ama dareenkooda ka sheegay inay ka xun yihiin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed, cid kastoo wax garanayso, cid kastoo wax Ilaahay siiyey, in dadkaas gurmad degdeg ah loo fidiyo sida ay dowladda Puntland ugu gurmatay, in loogu gurmado tallaabo degdeg ah oo loogu gurmanayana la qaado. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.